oo shabaabku ay halkaasi ay ku diyaarinayeen iyago oo doonaya inay baabuur qaraxi ay saaran yihiin ay halkaasi ay ku sameeyaan ciidanka cumaandooska soomaaliya oo ku howlgalayo xog ay heleen ayaana bartilmaameedsi ka dhigtay xalay deegaankaasi howlgalka ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen ururka lix iyo tobanaad ee ciidanka cumandooska dalka waxaana hogaaminaya gaashaan la dhexe axmed cabdullahi nuur beryare sida uu warbaahinta u sheegay waxaana uu sheegay in iyago oo ku duulayo xog ay heleen inay ogaadeen in shabaab ay halkaasi ay ku heysteen kayd huba sidoo kalena ay ku lahaayeen ama ay u yileen sunta qaraxada laga sameeyo waxaa kalo uu sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawacle ay gaadsiiyeen koox ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab oo deegaanka ku sugnaa deegaankan budbud oo ku yaalla gobolka galgaduud milatariga soomaaliya ayaa laba bil ka hor gacanta ku dhigay hase ahaatee ciidamadu dib ayay uga soo baxeen kadib weerar culus oo deeganka ay ku soo qaaday kooxda al-shabaab weerarkaasi wixii ka dambeeyey deegaanku wuxuu gacanta u galay kooxda waxaanay noqotay meel ay fadhiisimo ka samaystaan iyago oo dhigan jiray hubka iyo gaadiidka waxaa kaloo xusid mudan in degaankaan uu yahay mid istraatiiji ah oo isku xidho magaalooyin badan oo dhaca gobolka galgaduud iyo sidoo kale shabeellada dhexe xaaladda degaanka ayaa lagu soo warramayaa inay tahay iminka mid cakiran iyadoo aanay jirin cid deeganka gacantu ku haysa kidib markii halkaasi ay ka baxsadeen shabaabkii ku sugnaa markii ay weerareen ciidanka kumaandooska soomaaliya ee danab ciidanku markii ay burburyeen saldhigyadan <muchas> kadib waxaa la sheegay inay dib uga soo laabteen deegaanka waxaa kaloo xusud mudan inay jiraan warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in la duqeeyey deegaanka in kastoo warkaasi aan si rasmi a loo xaqiijin karin ma jirto faafaahin intaasi ka badan iyo macluumaad deeri ah oo laga heli karo howlgalkan ka dhacay deegaanka budbud ee gobolka galgaduud maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay gobolkaasi gaar ahaan magaalooyinka galcad iyo masigawaa kuwaas <lad> <Lust> <traps> oo ay ku jiraan ciidamo lagu soo tababaray waddamada eliterea uganda iyo ethoobiya waxaana ciidankaas qorshahoodu yahay inay soo af jaraan shabaabka ku sugan gobolka galgaduud dowladda federaalka soomaaliya waxay sheegtay in deg deg loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaa al-shabaab qorshaha ama bartilmaameedka ugu weyne oo yahay in shabaabka laga saaro guud ahaan gobolka galgaduud meelo badan ama magaalooyin waaweyn ayay weli shabaabku kaga sugan yihiin gobolkaasi oo ku jirto magaalada ceel buur oo ah saldhigooda ugu weyn haatan